Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada walaalayaal, maanta waxaan dhigaynaa dialogue français en somali numéro 15. Waxaan dhigaynaa wala sheekaysiga faransiiska soomaaliga qaybtii 15aad. Insha Allah caawa ajirkiina ciwaankiisu wuxuu ka hadlayaa vêtements, dharka ayuu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa le vêtements, dharka ayuu ka hadlayaa. Kolka aaba bilowday, aaba waxay tiri où est ma nouvelle jibe? Où est ma nouvelle jibe? Je ne la trouve pas. Où est ma nouvelle jibe? Je ne la trouve pas. Mais, gonadaydi usbayd. Mais, gonadaydi usbayd. Maheli karaye. Awen am jibkeegi. Jibka hala gona wala daafka. Somaliga. Kolka gonadaydi usbayd. Awe wehtidi. Ma arik maheli karo. Ama ma arik mahelaye. Ma maheli karo. Où est ma nouvelle jibe? Ah oui, mais il gona a pas de jibe. Où est ma nouvelle jibe? Gona a pas de jibe. Je ne la trouve pas. Ma, elle est carrière. Quelqu'un a jibe, il gona a pas de jibe. Trouver, nouvelle, elle est ou ne pas de jibe. Elle est carrière. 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 B. Je crois que je l'ai mise dans la machine à laver. De quelle couleur est-elle? Je crois que je l'ai mise dans la machine à laver. De quelle couleur est-elle? Waxaan u maleynaya in aan dhex geliye mashiinka dharka lagu dhaqo. Waa maxay midabkeedu? Waxaan u maleynaya in aan dhex geliye mashiinka dharka lagu dhaqo. Waa maxay midabkeedu? Je crois waxaan u maleynayaa in kalanta kishu la mise kisha la mise ina dhex galiyay dans la machine à laver machine dharka lagu dhaqo de quelle couleur est-elle couleurka ama midabkeegu waa sidee naam waa maxay midabkeedu ay kalanta imka saabu ay ugu jawaabto qofkii labaad beeda machine à laver waxa la raadaa machine dharka lagu dhaqo ama machine dharka lagu meedo couleur waa maxay kalanta waa midab maitre waa maxay waa dhigid bay dhigan tahay doona waa dhaxgelid ween waxa aad dhantahay shaqo qishe la mise dans la machine à laver waxaan u maleynayaa inaan dhaxgeliyo mashiinka dharka lagu dhaqo de quelle couleur est-elle waa maxay midabkeedu a elle est bleue qof gabadhu horeysay qof ugu horeeyay jib ina jibku waxa iska lagu goonada waxa iska lagu bilaa herba isticmaalada waa jibka ra gaaban ee stop iyo jibka topka ka sare geera hoose ee dhana xalada goonada dhada ama jibarda jibka ay raadinayso gabadhii wayan waxa ay tiri elle est bleue midabkeedu waa blue merci d'avoir lavé le linge waad ku mahadsan tahay dhaqida dharka inaad ii meeday sheegin waad ku mahadsan tahay ama dhaqida dharka aad meeday iyad ku mahadsan tahay waa blue petri waad ku mahadsan tahay dhaqida dharka elle est bleue merci d'avoir lavé les linges elle est bleue wa bleu batteri waad ku mahadsan tahay dhaqida dharka merci d'avoir lavé les linges waad ku mahadsan tahay dhaqida aad sheega aad imaad ama dharka aad imaad linge waxa hada dharka lama dharka lama dhala dhaqida dharka ama dharka la dhaqay la dhaxda dharka caadiga fetter ma baa levette ma baa dhada bleu waxa hadan tahay wa bleu bleu ween merci wa mahadsanid wa arkteen kelmada in badan maana lagana wa arkteen lavina wa daqid ama wa maidid af soomaali xagana lahjidina maidid barada daqidna wa af soomaali ama soomaaliya isticmaasha lahjida kala ween lillaahi wa arda dar daqid bal ilaahda dar daqid ayaa la ilaahda b de rien il y a une robe blanche ici. Il y a une robe blanche ici. C'est à toi? De rien. Il y a une robe blanche ici. C'est à toi? C'est à toi? C'est à toi? C'est à toi? De rien. Il y a une robe blanche ici. C'est à toi? Adamoudan. Halkan wahayel. Tob at. Ma adale. Adamoudan. Halkan wahayel. Tob at. Ma adale. ee ka dhanta af soomaali ha markaa turjumo diiqiya maxay dhan tahay adaa mudan diiqiya maxay dhan tahay
adaan mudan maqsi marka lagu dhahdo maxaa ku soo qofka deeqiya adaan mudan in qofna ma maxay waa toob halkaan aniga sawirkiisa ii soo dhigay blushna cad bay ka dhintaa blushna aqlan tahay cad isina waa halkan kolka deeqiya adigaa mudan idiyaa in qof blush isii halkan toob cad ayaa yaal si aatwa ma adaa iskale bay ka dhintaa soomaali. Non, c'est la robe de ma mère. Et à qui est cette chemise? Non, c'est la robe de ma mère. Et à qui est cette chemise? Maya wa topka hooyaday. O chat chatka ya iskale. Maya wa topki hooyaday. O chatka aya iskale. Maya wa topka hooyaday. O chatka aya iskale. Non, ma yorenta. C'est la robe ou la topka de ma mère hooyaday. Et à qui est cette chemise? Chemise kan ama shaad kan aya iskale shaad bar chemise ma hay wa shaad wa kasuurisa kan iga muqdo chemise ma hay wa shaad qolga ma wa hooyo in chemise wa shaad nona wa ma ya be khadenta. C'est à moi. C'est à moi, je la porte toujours avec mon pantalon noir. C'est à moi. Or, quand quelqu'un carta, je la porte toujours avec mon pantalon noir. Anega iskale. C'est à moi, Arantai. Anega iskale. Morgul bawahan kuhuda, surwal kegemudu. Je la porte toujours, Arantai Morgul bawahan kuhuda, avec mon pantalon noir, surwal kegemudu. Toujours maqnaanta waa mar walba bay noqotaa ama hadiyad jeer bay noqotaa bontalon maxay waa surwaal bontalon maxay surwaal kale laada halkaba soo dhigay sawirkiisa nuwaaq aqlanta waa madow nuwaaq aqlanta waa madow boqtina waa sidashu ama waa xidhasho dharka loo isticmaala marka wax xidhanaysid ama marka wax qaadidna baa la idhaahdaa boqti. N'oublie pas de mettre mes vêtements dans le sèche-linge, s'il te plaît. N'oublie pas de mettre mes vêtements dans le sèche-linge, s'il te plaît. Ha ilawin ina darkay gegeliso qalajiyaha fadlan. Ha ilawin ina darkay gegeliso qalajiyaha fadlan. Le sèche-linge waxa dadka qalajiyaha mashiinka darka qalajiyaha la dadka le sèche-linge. Machine de la machine machine à la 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 machine à que je lave mes t-shirts et mes chaussettes, ils sont sales. Hagak, wahan sudokal upahanahai inandoko funanedehaiga amagaramantaida yo sharabada daida wawasak kolka funanedeh ama garamanta wawasak t-shirt wahada wafunanede wamwahloakria funanede adigma na amagaranka ayada funaned walahjida kales omarigas namaro garan baan oranayna kul hajadeena shoseed wa sharabaadada dakoon hagaab ka dhanta ama okay ka dhanta ay leefina wa dhaqid ama wa may dib kulka tishiqt wa sabax ka dhanta halka baan sawirka ni soo dhigayaa arki doonta insha Allah taa ayaan insha Allah ku joojineyna dadu u cusub tahay iloobina insha Allah ina subscribe sartiin ala saaxiibtiina la wadaagtiin إن شاء الله واحد تفكر عصب ليسين إن شاء الله هلقى خوصت كومنتاتنا ويوه ذاقة انتهى يا جوجلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.